شعبي وينها جمهورية السومالي لان يقف والبا او فرستا ورادا او هنقل تاقي يو حان لا يحاي مشروع عن مدحوين مصبحي حكومة ديس ودا تايانو اذا خلدن وحالوهم يدقلي يحاي اولا وضعين مدحوينه كرسيقا كسي دقنادو وكناسي فرديو او انو ترتنقلين حسبيقا وضاني مدي دنا وقددنا كما قبنو ان ورادا لفرو وقتي قودا وحسبي اسكو كالصون حسبيقا وضاني او تاقر يال باحل ديكو هايستقودها السومالي لان وانا حسبيقا قوبالا راني السومالي لان waxaan u sii diidanahay oo aanan ogolaanayn in qaanuunka la balmaro oo lagu bisleeyo muddo kordhin aan qaanuunku waafaqsanayn waxa sidaasi yidhi ambassador maxamuud aadan jaamac oo loo yaqaan galaal oo xuseen axmed abees telefishanka kasum news magaalada hargeysa maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile, wifi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaash ah. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees, nasiib wanaagsan.